xisbiga wadani oo shaaciyay xilliga la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi wariyeena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinaya gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka wadani Cismaan Afgaabo oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbiga wadani waxaanu xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani ku wargeliyay inay ilaaliyaan waqtiga loo qabanayo shirka oo ku beegan 30/3/2020 waxaan isugu keen yeednay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani in shirkii golaha dhexe haddii Ilaahay ka dhigo uu dhici doono 30/3 haddii Ilaahay ka dhigo maarj 30-keeda uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waqtiga haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabadaba in ay dhowraan waqtiga oo ku asteysan 30/3 haddii Ilaahay ka dhigo in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo saa darteed inuu kaad bedelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaarkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa saa darteed qof kasta muddada kaarka loogu bedelaya waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee maarj ayaa kaar bedelku uu noqon doonaa muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilaahay kale qof kastaa kaarkiisa horaa usoo qaato hana ka bedesho xafiiska loo diyaariyey inay kaar ka bedeshaan saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo waqtiga ku asteysan 30/3 iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo saas baan maartay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani taas baan ula socodsiinaynaa insha allahu tacaala waqti adag baa lagu jiraa oo kaliba dad badan oo dee dabada ka imanaya way jiraan xaaladaha lagu jirana meel kasta way jiraan way adag yihiin waxa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa taa darteed iyadana way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay laakiin inaynu ilaalino way ka fursan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan way ka fursan weydaysaa darteed baa xilligaa adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo markaa annagoo idinka mahadnaqayna sidaad usoo dadaali doontaan insha allahu tacaala ayay ka fursan weyday dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu tacis uu diray ehelka uu ka baxay suldaankii guud ee somaliland oo maalintii shalay lagu aasay magaalada hargeysa iyo marxuun deer maxamed cilmi oo maanta lagu aasay magaalada burco tacsi uu diraya oon shalay aasnay suldaankii guud ee beelaha somaliland suldaan maxamed cabdilqaadir waxaa kaloo isna maanta magaalada burco lagu aasayaa deer maxamed cilmi dhammaantood ba waxaan ilaahay subxana wa tacaala weydiinaynaa janna firdowsa reer somaliland-na waxaynu ilaahay uga baryayna sabri iyo iimaan ka siiyo dhammaan cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa